بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل واناكسن مركلة كسو دوايدة برنامج كيني دبكاد الغيبتن وعينو داوضي يالكاها اللي دونات ديغان كالصومالي دا شلي وحا مغالي دا تشكتيا عاصمة دا ديغان كاللغو غبتي كلان لغاسو ساري ورسحافدات كاسي واي غبتين حبنا ايوغو هوري مسوليين وغاسوها اماني داه دي وسيرو وغاسو نغي ديغان كالصومالي دا حكومة دا ديغان كالصومالي دا iyo masuuliyiin iyo deegaanka Soomaalida oo dhashay kuwaasi oo sheegay inay yihiin xisbiga BB isla markaasi garab kamid oo ay sheegeen inuu yahay garabka sixitaanka ama garabka wax sixida ee xisbigaasi BB oo ay sheegeen inuu khalad badan garay hadaba xisbigaasi ama xubnahaasi iyagu sheegay inay yihiin garabka sixitaanka ee xisbiga BB waxa ka dhex muuqday rag iyagu magac iyo miisaanba ku dhaxla deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Ethiopia waxa kamid wasiirkii hore aan idhaahdo hoggaankii hore ee nabadgelyada deegaanka Soomaalida xukuumadii ugu horeysay ee madaxweyne Mustafa Maxamed Umar isbeddelkii kadib wasiirkii uu horeeyay aan idhaahdo hoggaankii uu horeeyay noqday hoggaanka nabadgelyada mudane Mubarak Sheikh Umar oo isaga la sheegay in gudoomiye ay u doorteen garabkaasi sixitaanku sidoo kale waxa ka mid ah isagana hoggaankii hore ee nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida mudane Cabdi Cadil Xasan iyo rag kale oo iyagu wasiir ka soo noqday xukuumadda madaxweyne Mustafa Umar waxa ay sheegeen inay yihiin xisbiga BB garabkiisa sixitaanka arintaasi ayaynu eegi doonaa maxaa khaldan oo ay saxayaan xaqee qorshuhu ka socdaa xukuumadda dhexe ama xisbiga BB heer federaal isagu door intee leeg buu ku leeyahay xalinta iyo kala geynta xisbiga BB farciisa Soomaalida waxa ay la joogaa saaxiibka jaamac gala taariikhdu waa 7 bisha February ee sanadda 2022 jaamac soo wadow adigu BB kamid ma tahay maya hataa uma socdo waa garabki sixitaanka oo naftada adigu maya garabna ma yihiin waxay ka waska wataa waxay iska wataa haa hay xud baas ku garabti haa ninkaasiga akraadi markii xilka laga qaadan rabay aan isaga aa way janan baad xaggaas gud way jaamacu arintan ma aan soo noqono deegaanka Soomaalida shalay jigjiga kulanka lagu qabtay war saxaafadeedka ay xubnahan dhowr iyo 20 ka xubnood dhana ay soo saareen maxaa kaga baxay bismillaahir rahmaanir rahiim As-salatu wa salam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rabbi shrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa salama ya gudahamba umadda somaliyeed meel kasta ay joogan ba waxaan leeyahay salaamu allah alaykum nuru marka la fiiriyay hadda deegaanka Soomaalida had muddo xasarad siyaasadeed ama xisad siyaasadeed in ay maratay ka curatay ka hawlays ha daruur caafimaad qabta Allah ka dhigaan leenahay oo maxaan ku yiraahdaa to ummada marxaladda hadda ay ku jirto iyo xaaladda ay ku sugan tahay waxa bedel maaragtay khayr qaba u keenta inuu maaragtay hadda ay xumadan siyaasadeed noqoto ya maaragtay ya rajo badan laga qaba waxa weyn muhiimadu marka aad fiiriso qaabka wax u socdaan waa xisbigii BB iyo maamulka deegaanka oo madaxa isku jira ya markaad yar dhinac fiiriso xisbigii BB iyo maamulkii deegaanka oo maamulkii deegaanka BB uu noqday ha laakiin haddii xisbiga iyo markii dhinac laga fiiriyo waa kala madax banaan way yarka ha oo qorshayaasha xisbigu maamulku ku shaqeeyaa waxaad moodaa markaa xisbigii iyo maamulkii inay isku hor yimaadeen marka laga reebo shakhsiyaad kooban oo de jeebka Mustafa ku jira oo iyagu aan maaragtay saameyn badan oo siyaasadeed iyo mid shakhsiyadeed aan lahayn marka laga reebo waxaad moodaa xisbigii dhinac inuu u boosmay oo u dhinac u batay marka talaabadanina waxaad moodaa talaabo soo daahday inay tahay marka xaqiiqda laga hadlayo sababtoo ah dawladda deegaanka Soomaalidu sharci bay leedahay iyada u gaara oo lagu maamulo markii xisbigii ka talinaya deegaanka Soomaaliya inta la beddelay xisbi guud la sameeyayna xisbigan guud ee Itoobiya oo dhan ka wada arriminaya dadka looma fasirin wuxuu yahay kii hore markii laga guurayna qaabkii looga guuray qaab maaratay dadkii wax laga weydiiyey ma ahayn Mustafa un baa ka guuray isagoo BB oo xambaarsan un buu yimid ilaa iyo hadda lama fasirin marka laga yimaado dee uun shirar iyo waxyaalaha inta un yar la qabto oo xogaa la yiraahdo soo keena soo doorta BB da lagu dhigi jiray marka laga yimaado xisbigani barnaamijkiisa siyaasiga ah iyo hadafkiisa iyo ujeedadiisa iyo nidaamka uu ku shaqeynayo iyo mustaqbalka Itoobiya wuxuu ka damacsan yahay in la waa xisbul haakim ummada Soomaaliyeed ma oga maamulkuna ma oga
mustafana horay u socda un baa la yiri de horay u socodii maanta hadii qayb kamida xisbigii ama xisbiga xoogiisi ay ka hor yimaadeen oo ay dhahayaan warbal mustaqbalkii iyo hoggaamintii deegaanka wax la iska weydiiyo waa tala aad u wanaagsan weeyaan waana soo dhaweeyaynaa runtii way xisbigan garabtan sixitaanka horay dhigaha Soomaalida sixitaan iyo waxa si garab sixitaan iyo ugu cusba mustafa horay wuxuu u sameeyay sixitaanka oo aan refbu sameeyay isagina sixitaanka BB baa lagu sameeyay walaas wada sax ahaa way garabkii sixitaanka oo aan leh anaga hadda moodo kara mustafa sameeyay cid kasta waxa sameeyseen isaga bay noo sheegay sabab ahayd meel bil taagnaa walla ma sayn noo sheegay ha hadii markii khudbadaha iyo shirarka uu u qabanayay soo isagu sameeyay ma ahayn way garabkii sixitaanka oo aan leh iyo garabka sixitaanka BB ma ay ku kala duwan yihiin horta deeg labada garab wax weyn bay ku kala duwan yihiin garab iyaga ay sameeyay oo rag macno iyo miisaan iyo mug deegaanka Soomaalida kule oo waxna bedeli kara maanta fartay doonaan na qori kara oo maxaan ku ilaahday to aanay in cid uu awood sheegan karin ya garabkan ya maaratay ku jiro iyaga isaga is sameeyay garabkan garabkan biibid maaha wax iska yimid laab la kac wax ku yimid iguma muuqda aniga wuxuu igu muuqdaa wax aad maaragtay to loogu dulqaatay loogu dulqaatay loogu dulqaatay kadib saaku laakiin garabka saxitaanka on left ma dadun wax loo sheegay bay ahaayeen markii haddana meeshii aadeen saxitaanka ma wasiir ama xildhibaan baa lagu saxaa wax lagu saxaa ya ma wasiir baa wax lagu saxaa iyo agaasime iyo halkan shaqaale ka noqo nin wax sax leedahay sixitaankii wuxuu la galay inay BB-da ma iyo aqalkooda iyo rabitaankooda iyo aragtidooda kuma ayna sameysanin sixidina wax saxaan dad qayb badan oo kamid dadkaasina de kulli aanu ma garanayo waxay saxayeen dad qof isagii ba khaldan oo dadka khalada ku socda oo ururkiisi iyo mabdiisi wixii 4 intaas oo sano uu soo dagaalamay isagii ay isugu dhaqaaqay oo inta soo istaagay kule aanu intaas oo sanaan waxaan ahaa yan aha yan afduubna intaas oo sanaan sidan aha waa maxaa weeyaan yani waa marka fiiriso waa wax kale marka inay ka duwanaan doonaan baa ma maleeyneysa de kuwan iyaga aragtidooda isku saxay maxay magac kale u qaadan waa ma garanayo ma garanayo hawa su'aal weyn wey in magac kale qaataan baa laakiin waxa hubaala kuwan on left ee sixitaanka la baxayna xubno de qaraabtaga haya oo dariiqii ay ku qaraabtay wixii ay ku qaraaban lahaayeen loo sheegay yey ahaayeen oo nin de naafi doonayo baahan horta qof baahan sidiisaba moogtay nasab ma aha qofka haduu baahan yahay sidiisaba nasab ma aha waxyaalo badan baa ka suuroobaya inuu isagii iscaayo inuu qadiyadiisi caayo inuu isagii waxa uu san ahayn uu isku sheego waxyaalo badan baahiyaha keenaya moogtay dad marka baahidii looga faa'iideystay yaan u arkaa anuu magacan iyo waxana loo bixiyay kuwan laakiin iyaga ma aragtay inta isa sameeyay oo dulqaateen iyo soo baxeen shaqo fiican bayna hayaan oo aad u wanaagsan waliba oo maxaan ku leeyahay to in ummada Soomaaliyeed oo dhan ay maartay soo dhaweynayaan oo xisbigi iyo maamulki jeebka shakhsiga galay iyo afarta qof ee kale in maartay laga soo bixiyo ummada Soomaaliyeed maamulki iyo dawladnimadii deegaanka Soomaalida ay qaybsato oo khayraadkii deegaanka iyo dawladnimada la wadaago taas ya maartay u muuqdaan kuwa maartay hadda u socda marka anagana waxaan leenahay dalka waa la wada leeyahay dawladnimadana waa la wada leeyahay khayraadkiisana waa in la wada yeesha hoggaamintiisana waa in la wada yeesha maalinba in ummadii uu qof jeebka ku shubto oo uu dhahana aqligeeda iyo aragtideeda ku maamulaya oo kaan rabana maxaan ku jiraan rabay ka yeelaya shaana sharciya ana dawladda ana nidaam ah ana maxaan ku jiraa de waxaas waa wax kale weeyaan wax kale weeyaan hadda koor waxa la yiri in xaalkay geed miya la yiri ya oo la ku fariisatay baa la yiri moqti geedkii baa la soo xiray baa la yiri gunagadu ku xiran yahay baa la yiri ya geedkii geed qad oo dhacay goor baa soo qoray oo tii ma la laga hadlayay geedkan waa dhacay geedkii waa xiran yahay geedka qadka ah xiran ciidan oo la foo socda yaa ku fariistay geedkan waxa la yiri waa ubo toban liyu boolisa soo xambaartay ma geedkii ha gunagadu ku xiran yahay waa goor ma goorta la soo xirmay taa waa 2012 kii miya 2013 kii ilaa hadda waa xireen maxkamadda lama geeyin waa aragti marka aragtida wali meesha taala wali aragtida ma meesha taala
dadka anaa kaliya waxa taas sax yahay dadka deegaanka Soomaalida iyo dawladnimadiisa in la wada yeesho weeyaan waxaad ula jeedaa inaad ula jeedaa koox baa isku aruurisay 3 iyo 4 qof waxaan 10 qof dhamaayn nimankan hadda BB da maxaan ku leeyahay dhinaca u badan waxaan leeyahay waa inay meesha ugu dambeysa ka bilaabaan xagee waa inay Mustafa xilka ka qaadaan soo gudoomiye ma inay sameeyeen madaxweynaha waa inay sameeyeen intee Mustafa xilka ka qaadaan caawa ama berito waa inay madaxweynaha ku dhawaaqaan xisbiga BB ee laantii Soomaalida ee hore hadda ku ma jiraa maba jiraa ma walaal ma gudoomiye ma lama garanayo nooji ma hadii ma odaygii baa la tagay baan u maray maxamed sidoo ah maya ki maxaa hadii jiray iyada ki madaxweynihii waa la gaatay ay maxaa magaciisa maxamed rashiid rashiid saaga ha okay ikadi jamcu nimankan hadda BB de ee garabka saxitaanka la baxay waxa leeyahay cabashadan iyo saxitaanka waxay u gudbinayaan xarunta dhexe ee xisbiga BB ee magaalada Addis Ababa oo uu joogo mudane aadan faarax ibraahim madaxweynaha ku xigeenka hore deegaanka Soomaalida ahna afayeenkii hore ee Global Federation ee Ethiopia ahna maaragtay gudoomiyaha xarunta dhexe ee xisbiga BB ee hadda jooga Aadan Faarax iyo Mustafa iyo Axmed Shide iyo Ina Shaale iyo rag ka mid yihiin oo shanina waxa la leeyahay waa isku xidhan yihiin danahooda iyo masaliixdooda gaarka ah inay isku xidhan yihiin waxayna ku heshiyeen in aan shantooda la kala dhaxgelinay har mar ama wada baxana wada joogan waxa la leeyahay Aadan Faarax dhinac wuxuu kale yahay qoladan saxintaanka waxba khaldamay waa arno waad saxantiin isoo gudbiya wuxuu Mustafa khalday wixii Mustafa u dirayaa wixii Mustafa caaga looga dirayaa barka waraamida horta arintaas xaqiiq weey hay waa dhab weeyaan qoladan garabka saxitaanka Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee xilligan Shaale oo ah golaha dhexe ee xisbiga maamulkiisa ninka lagu magacaabo Axmed Shide oo wasiirka federaalka ee Soomaalida ah ninka lagu magacaabo Aadan Faarax iyo xubin kale shan xubnood baa lagu yiri yaa inta meel isugu yimaadeen ba waxay isla qaateen go'aan hadda ka hor markii maartay waxyaalaha jirjiray moogtahay dhowr goor Mustafa la gilgilay baa jiray moogtahay Mustafa shacabka iyo ururada mucaaradka oo la fugu horeeyso yaa gaashaanka u duruuray waa la difaacay isaga oo ilkaha lagu wato oo rabaa in maxaa weeye darishada laga tuuro waa la soo celiyay waa laga soo celiyay xilliga wixii ka dambeeyay go'aan ba adiga aakhirkii la isla gaaray waxa go'aankii la gaaray uu noqday in hay Mustafa waliba si cad u sheegay wuxuu yidhaahay shanteenu shan tuug baynu nahay shanteenu tuug ma inaga dagaalamaysay inaga isdifaacna hadii galdoloola la inaga helo markaba ilkaha la inagu qaadana waa leena tuur waxa lagu heshiyay marka shantoodaas in koow aysan isu soo raacin dadka dhibaatooyinka ka keenay doona hadhow ee dagaalka ku bilaabi doona oo ugu yaraana in ay isdifaacaan kuwan hadda waxay la wareegayaan Mustafa Musuq Maasuq buu galay Musuq Maasuq iyo tuuganimadana waa wax la isla ogyihiin keligii ma aha kii ka badsaday ee jawaanada qaatay barqacad tunka saartay haddaad u dacwooto ka war ille BB ninka xukuma waxa weeye waa ninka hadda waxa weeye dhamaan wax alla iyo wax dacwada ama complaint ah ee Ethiopia dhexdeeda ka yimaada ee dhinaca siyaasada xisbiga BB gudihiisa ah waa meesha ku soo dhacayeen laga xalinayay haddii marka maxaan ku ilaahdaa ee qaadihi iyo qarshihi Mustafa wuxuu noqonayaa qarshu noqonayaa ki wax qaadayba waxba la tagay waxba la tagay ee Mustafa uu u qariyay haddii ki qariyay uga soo dacwooto ka sheekay soo dhigma waxa weeyaan marka waxaan dhihi lahaa Aadan Faarax waa baa u dacwoonina wax BB leeyahay ha u dacwoonina deegaanka Soomaalida horta BB miyay qaadatay shacabku miyuu qaatay koox xambaarsan baa inoo la timid Mustafa baa inoo la yimid isagoo watee xagee lagu qaatay marka maxaa leedahay waxaan leeyahay koox xisbiga BB deegaanka Soomaalida waa in laga saaraa totally baa leeyahay BB aanu ma baynihin be SDB ba anaga ahayn maaliyagan wayna mesh ka baxan way ma ba waliga anaga BB kuma qanacsanin ba sababtoo ah hadafkiisa iyo ujeedadiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed iyo himilada uu leeyahay ba ma naqaano xisbi aan sharci lahayn iyo xeer lagu hoggaamiyo oo aan la akhrisanaynin seed deegan iyo dal loogu xukumi kara marka qoladani waa inay complaint inta weyneeyaan ay Mustafa xilka ka qaadaan koob oo dhahan xisbigaani sharci ma aha maxaa ku xisbiga SDB ba sharci
iyagu SDB macal BB doodi iyo waxooda haysla waraaqdan marka waxa la waayay meeshan fiiri meeshan xamka la kiciyay meeshan fiiri waxa la rabaa in wax eg Mustafa in wax loo sheego ma ogola dadka isaga unba wax u sheega khalad iyo sax wuxuu isagu u aaminsan yahay baa u wanaagsan isaga qof bini aadan oo ilaahay abuurtay oo sanka ka neefsada oo uu hadal ka qaadanayo ma jirto xoga ciidana oo uu dadka ku eriyadana wuu haystaa sawaan garan hotel sahal shalay briski baa laga daadiyay ya hotel sahal briski baa laga daadiyay shalay hay sawaan garan ciidankaas meel walba uu u dirahayo waxa weyn ma shaqeynayaan meeshan waxa weeye si dhab ah waa in masiirka ummadda si dhab ah loo difaaco waa in mubaarak uu ku talagalo inuu dhinto sanadkan reer afdheer baa moogtay yaa hoggaan noo ah hanala ku fina umbaan leena ya reer afdheer waxaan ka yaabay inaan nala ku faana reer afdheerki baa hoggaaminaya haa soo gudoomiyaha ma waa xilkii ugu weynaa ay qabtaan reer afdheer waxaan leeyahay marka mubaarak sheekh cumar miyaa lahaa hala ku fin baan leeyahay bahalka sifi calu lahalka madaxweynaha deegaankuna waa isaga waa kuma saacan laga bilaabo mubaarak sheekh cumar madaxweynaha deegaanku waa mustafa ana u magacaabahay haddii waxaan rabaa inuu ku qabsado ka qaato mustafa wuxuu abdiile kama qaadan hadda ka qaadan dabcan haa wala kala qaada dabaash waxba la isma siiyo hay nin xinyihiisa fuulin fiiri mustafa xinyihiisa inta soo fuulay soo halgamay soo dagaalamay meesha ma qabsan in moogtahay nasiib iyo bitiba ilaahay siiyay nasiibkiisa iyo bitigiisa buu ku yimid iyada oo yaala kala doortaan lahay iyo yimid wuu qaatay wuu fidsaday sabaan gara nin marka waxaa la rabaa intuu isaguna wixiisa walaaqdo war wax bb la yidhahda meesha ma jirta bbda soo cayriya idinka oo soomaali ah xisbigiinni intaad dib ugu noqotaan oo xisbigiinni sdb aad dib ugu noqotaan deegaanka soomaalida xisbiga bb maxaa laga weydiiyey horta nin caraysan oo xisbi xambaarsan unbaa noo yimid annaga moogta dadkiina waa qaateen abi axmed oo indhaha cadaynaya markuu yimid oo leeyahy xisbiga bb baa la wadaa mustafa unbuu u soo dhiibay mustafana dee istiqaabkii loogu soo dhiibay waad ogeyd macar baa dhunidle macaanaad fidle ee loogu soo dhiibay oo waa si qaraaro qaab daran yaa loo soo dhiibay haa m raalli kamuun ahayn laakiin dee xataa nairobi haa ya allah iyo ummadii wax u yahay isaga nafdarkiisu kama warqabo marka laakiin dhibka jira wuxuu yahay haa dhibka jira marka wuxuu yahay mustafa cidna lama tashanayo cidna waxba ma weydiinayo deegaankii soomaalida diidan yahay ma mustafa mise waa bb maya waa mustafa waa dhabtaa mustafa dadko dhan baa diidan dee mustafa deegaanka aragti soomaaliyeed iyo aragti mustafa midna kuma hogaaminayo xeer iyo nidaam dowlina waxaan la aqoonin buu ku hogaaminayaa mkii muxuu a magaca lahaa niman baa hadda jooga jigjiga oo habeenkiiba hal milyan oo lacaga yaa ku baxda oo maxayyin waa kuwa axmaara ahoo tamaskin maxaa la lahaa binyamin tagast maxaa la lahaa kii activistaha haa isa t v lahaa waxaan xoog aruurin baan ku jiraa buu yidhi dadka axmaarada ah bishii lacagta ay qaataan iyo sidii ay u nool yihiin iyo farxaddooda iyo waxaasaan qiimaynaynaa marka jigu jooga jigjigu jooga deegaanka axmaaradana ma tegi kara oo deegaanka axmaaradana ugu dambeyn taladaadu maxay tahay jaamaca aniga taladaydu waxay tahay nimankan gudoomiyaha doortay madaxweynaha doortaan waa hagaag daawadayaal intaasaan dhameeya horta madaxweynaha doortaan aye marka waa lasii soo istaagay waa dhab ninka waxaa la yidhi bahalkaago xagashaa laga gubaa mustafa deegaanka waxaa rabnaa inuu deegaanka soomaalida kusoo noqdo ma aha waa wax kale weyn deegaanku deegaanka soomaalida inuu kusoo noqdo mustafa inuu madaxweynaha deegaanka soomaalida noqdaan rabnaa inuu annaga nala tashadaan rabnaa deegaanka annagaa iskale mustafa ma laha axmaarana ma laha cid kalena annagoo soomaali ah yaa iskale waxaan rabnaa marka aragti soomaaliyeed meesha deegaanka axmaarada aragti axmaara ka shaqaysa iyo rabitaanka axmaarada madaxweynihii shanaad baa joogay intii mustafa joogay maxaa dhacay haddii kii la janqaadi waaya isbedelkaba waa in xididka loo siigo mustafa wuu ka dhacayba sidiisaba aadbaadmaadsanaaale marka si wax u hagaagaan in wax la haleeya marbaa dani ku jirtaa
si ay wax u hagaagaan in wax la hadlayo mar baad ku jirtaa marka waxa Mustafa xilka lama nabciin mana u diideen laakiin waxaan rabaa inuu aragtidanada iyo rabitaanka umada Soomaaliyeed inuu u diiday Soomaaha wala isla walaaqan wuxuu dili kara hadlo wuxuu sameyn kara ha sameeyo marka dambaysan karkaarka la weydaarin sababtoo ah markii umad masiirkeeda iyo masalixdeeda iyo danaheeda laga talinayo nin cabsaday iyo nin leexleexday iyo nin gabaday midnaba waxba ma soo kordhiyo si marka dib loogu soo celiyo deegaankii Soomaalida iyo qaranimadiisii iyo sharafkiisii oo kuwii Sayid Maxamed Lugta ka goostay maxaan ku yahay looga saara deegaanka oo qaar badan oo ka mid ah sharciga loo tiigsado oo lacagaha hadda kanta maxaa la lahaa tama ha oo meesha ku daliiqanayo anaga baahiba dadka anaga baahiba u dhamaanayaan anagiba baqtiyeena oo maxaan ku yiraahdaa tan walba uu derbiyada ku socdaa waliga derbiga ma raacdo dadka markay gaajada ka badato derbiyada raacaan soo muujiyo jigjiga kala badba derbiyada raacaysa Soomaali garan nimba maalinki hal milyan oo lacag ah meeshan yaa maxaa ku deegaanka Soomaalidu leeyahay iyo haa iyo ku baashaalaya aragtida deegaanka Soomaalidu u leeyahay umada Soomaalidu ay leedahay baan rabnaa inay ka shaqeysay jigjiga axmaradii waxaad ogeyday aan u sameeyney raganaga dhigiisi lagu difaacay 5 milyan oo caws ah ino keentay Soomaali garan waxa weeyaan marka anaga waxaan rabnaa deegaan iyo dal iyo dad Soomaaliyeed baan rabnaa Soomaali garan si marka taa loo helo Mustafana wuxuu xoog iyo xiniye leeyahay ha isticmaalo kuwana waxay xoog iyo xiniye leeyihiin ha isticmaalaan fagaaraha la soo arko ilaa indhaha faraha la iska geliyo yaa ilaa indhaha faraha la iska geliyo la islama soo fariisanayo sideedabana sinantaada nin diiday sareyntiisa hayeerin Mustafa anagu nagu sareyn kara laakiin anaga nagama sareyn karo aad baad maadsantahay dadyaal intaas aan ku soo gabagabeynayna tan iyo kulan dambe sidaas iyo fiyaamani la wasalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.